xaqiiqada markii laga hadlay dhibaatooyinka baahir dheer sanadaha ku dhacday wax la soo koobi karma biyihi waa harqiyeen magaaladii waa laga guuray waxa laba daraad la nooga daran buundadii waa go'day oo waa kow oo meel isugu gudba male dooma yaryar baa la maraa dooma yaryar oon dadka ku filayn hooyada uurka ah midda ilmaha leh wax walba aad iyo aad loogu rafaaday dadka dhib weyn ayay noo geysteen ganacsiga ayay waxay ku keeneen sicir barar sokorta markii aan gadanayna $12 waxay maraysaa hadda $29 jidadkii wax soo galaya ma laha beerihii wax kama imaan karaan oo daadkii ayaa qaaday wallaahi dhan kasta hadiina laga taakuleeyo diyaar ayaa u nahay hay-adda waxaan ka codsanaynaa in ay na taakulayso waxay noo qaban karto isbitaalada naloo dhiso dugsiyada naloo dhiso buundada naloo suubi buundada waa dhaawaca ugu weyn oo na haysta dhabarjabka aad noo haysta waa dhinaca buundada